wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad xanuun iyo digniin adag wadata u diray dalalka kala ah Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. warqadan ayaa lagu yiri Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in la farageliyo arrimaheeda gudaha, waana lagu caawin kartaan laakiin caawinaadiinu naguma dhuuman kartaan qorshaheena. Soomaaliya waa dal madax bannaan go'aanka ay baarlamaanku qaateen in awoodda dib loogu celiyo dadweynaha waa biyo kama dhibcaan nagu taageero oo nagu garab siiya sidaan ku hirgelin lahayn. marnaba Soomaaliya doorashadeeda iyo horumarkeedu ma xayirnaan doonaan laba qaswad oo kala maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana waajib nagu ah inaan dalkeena iyo sharafkeena ka badbaadino nin shisheeye gadaal ka riixayo. waxaan filayaa inaad go'aankeena nagu taageeri doontaan, dibna u qadari doontaan awoodda shacabka lagu celiyay. madax bannaanideenu waa sharafkeena ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaheeda gudaha, waana lagu caawin kartaan laakiin caawinaadiinu naguma dhuuman kartaan qorshaheena. Soomaaliya waa dal madax bannaan go'aanka ay baarlamaanku qaateen in awoodda dib loogu celiyo dadweynaha waa biyo kama dhibcaan nagu taageero oo nagu garab siiya sidaan ku hirgelin lahayn. marnaba Soomaaliya doorashadeeda iyo horumarkeedu ma xayirnaan doonaan laba qaswad oo kala maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana waajib nagu ah inaan dalkeena iyo sharafkeena ka badbaadino nin shisheeye gadaal ka riixayo. waxaan filayaa inaad go'aankeena nagu taageeri doontaan, dibna u qadari doontaan awoodda shacabka lagu celiyay. madax bannaanideenu waa sharafkeena ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad xanuun iyo digniin adag wadata u diray dalalka kala ah Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. warqadan ayaa lagu yiri Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in la farageliyo arrimaheeda gudaha, waana lagu caawin kartaan laakiin caawinaadiinu naguma dhuuman kartaan qorshaheena. Soomaaliya waa dal madax bannaan go'aanka ay baarlamaanku qaateen in awoodda dib loogu celiyo dadweynaha waa biyo kama dhibcaan nagu taageero oo nagu garab siiya sidaan ku hirgelin lahayn. marnaba Soomaaliya doorashadeeda iyo horumarkeedu ma xayirnaan doonaan laba qaswad oo kala maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana waajib nagu ah inaan dalkeena iyo sharafkeena ka badbaadino nin shisheeye gadaal ka riixayo. waxaan filayaa inaad go'aankeena nagu taageeri doontaan, dibna u qadari doontaan awoodda shacabka lagu celiyay. madax bannaanideenu waa sharafkeena ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad xanuun iyo digniin adag wadata u diray dalalka kala ah Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. warqadan ayaa lagu yiri Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in la farageliyo arrimaheeda gudaha, waana lagu caawin kartaan laakiin caawinaadiinu naguma dhuuman kartaan qorshaheena. Soomaaliya waa dal madax bannaan go'aanka ay baarlamaanku qaateen in awoodda dib loogu celiyo dadweynaha waa biyo kama dhibcaan nagu taageero oo nagu garab siiya sidaan ku hirgelin lahayn. marnaba Soomaaliya doorashadeeda iyo horumarkeedu ma xayirnaan doonaan laba qaswad oo kala maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana waajib nagu ah inaan dalkeena iyo sharafkeena ka badbaadino nin shisheeye gadaal ka riixayo. waxaan filayaa inaad go'aankeena nagu taageeri doontaan, dibna u qadari doontaan awoodda shacabka lagu celiyay. madax bannaanideenu waa sharafkeena ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad xanuun iyo digniin adag wadata u diray dalalka kala ah Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. warqadan ayaa lagu yiri Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in la farageliyo arrimaheeda gudaha, waana lagu caawin kartaan laakiin caawinaadiinu naguma dhuuman kartaan qorshaheena. Soomaaliya waa dal madax bannaan go'aanka ay baarlamaanku qaateen in awoodda dib loogu celiyo dadweynaha waa biyo kama dhibcaan nagu taageero oo nagu garab siiya sidaan ku hirgelin lahayn. marnaba Soomaaliya doorashadeeda iyo horumarkeedu ma xayirnaan doonaan laba qaswad oo kala maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana waajib nagu ah inaan dalkeena iyo sharafkeena ka badbaadino nin shisheeye gadaal ka riixayo. waxaan filayaa inaad go'aankeena nagu taageeri doontaan, dibna u qadari doontaan awoodda shacabka lagu celiyay. madax bannaanideenu waa sharafkeena ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warqad xanuun iyo digniin adag wadata u diray dalalka kala ah Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. warqadan ayaa lagu yiri Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in la farageliyo arrimaheeda gudaha, waana lagu caawin kartaan laakiin caawinaadiinu naguma dhuuman kartaan qorshaheena.
Soomaaliya waa dal madax bannaan go'aanka ay baarlamaanku qaateen in awoodda dib loogu celiyo dadweynaha waa biyo kama dhibcaan nagu taageero oo nagu garab siiya sidaan ku hirgelin lahayn. marnaba Soomaaliya doorashadeeda iyo horumarkeedu ma xayirnaan doonaan laba qaswad oo kala maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana waajib nagu ah inaan dalkeena iyo sharafkeena ka badbaadino nin shisheeye gadaal ka riixayo. waxaan filayaa inaad go'aankeena nagu taageeri doontaan, dibna u qadari doontaan awoodda shacabka lagu celiyay. madax bannaanideenu waa sharafkeena ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday wasiirka arrimaha dibadda